kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda xuska 1da luuliyo sanad guuradii lixdanaad ee ka soo wareegatay xorriyadda soomaaliya haddii arkaan shacabku in wadaniyaddu ay fiican tahay midnimaduna ay fiican tahay swl tilmaanteedaan qaadanaynaa ogaada waa labadaas waxaan kala dooranayno madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madoobe ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada jubbaland iyadoo xalay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 1da luuliyo lagu qabtay magaalada kismaayo war caasimadda soomaaliya baarlamaanka iskale shaqadeede waxaan u baahannahay inuu dhammaystiro oo la qeexo maqaamka caasimadda magaalada jowhar ayaa lagu qabtay munaasabadda xuska 1da luuliyo iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka hirshabeelle golaha aqalka wakiilada somalilan ayaa lagu soo warramayaa in ay dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga ucid injineer faysal cali waraabe u gudbiyeen xeer ilaalinta somalilan beelaha banaadiriga midow ay ku midaysan yihiin ayaa kulan ballaaran oo uu ku qabtay magaalada muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen go'aankii dhowaan baarlamaanka soomaaliya magaalada muqdisho wakiilo ilaa 13 uu ugu ogolaaday aqalka sare doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhici doona qaybihii isboortiga iyo ganacsiga ayaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan qaybta ugu dambaysa ee warkana aalaaba waxaynu ku soo qaadannaa waxyaabaha la yaab kale ee dunida ku soo kordha kooxaha kubadda cagta waddankan ingiriiska qaarkood ayaa bilaabay inay garoomadooda keenaan taageerayaal iyadoo dowladdu ay horay u mamnuucday in taageerayaashu ay ka qayb galaan ciyaaraha marka ay dhacayaan cudurka coronavirus dartii laakiin kooxuhu waxay sheegeen in taageerayaal guryahooda jooga dhanka kale ay ku sugan yihiin garoonka taasoo la yaab ku noqotay dad badan haddaba sidee loo sameeyey arrintaasi warbixinadaasi iyo kuwo kaleba warka waa inoo soo socdaan qadar xayeysiisa kadib hadda hantideennii halkeedii la helayo horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hanuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe hadal haynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa hohey iyo ciil ha igelin iyadaa howlkaroo laysku hallayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh hantidaad ku dirtaa habsan iyo haba uma leh hawsheedana waa online horyaal baa la yidhaa horyaal online hindiseheedu wuu sarreeyaa u dhiibo ka qaado ku aamin abidka kalsooni weeyaan loo bogo horyaal online hadafkeennu waa degdegsiima daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto horumar weeyaan la helay horyaal online haddaba wixii faahfaahnintaasi dheer fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashadda aan kaga muuqda si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah furay adeega jeb oo garaa xidig 810 afargees kadibna geli biinka cusub si aad lacag ugu dirto jeb adigoo isticmaalaya evc blas garaa xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees adeega jeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaa xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees xirmooyinka adeega qanciye halka dollar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB halka $10 aad ku heli doonto 24 GB madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xariga ka jiray madxafka qaranka sidoo kalena hadal ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guuradii lixdanaad ee 1da luuliyo wariyeena maxamed cismaan daahiye ayaa warkan magaalada muqdisho nooga soo diray halkani waa tiyaatarka qaranka soomaaliyeed oo ka mid ah goobaha dib u dhiska lagu sameeyey waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey toddobaadkii xorriyadda oo dadka soomaaliyeed u ahayd maalmo qurux badan oo si aad ay ugu qayb qaadanayeen dabaaldegyada kala duwan ee maalmahaasi
garoonka weyn ee tiyaatarka qaranka maanta waxaa lagu qabtay munaasabadaasi oo lagu soo gabagabeynayay maalmaha xurriyadda oo ahayd 1 Luulyo oo ahayd isla maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo sidoo kale kuwa koonfureed. munaasabada lagu qabtay national theaterka ama tiyaatarka qaranka sidaad u garanayso waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uuna halkaasi ka jeediyey khudbad ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysay waxa uuna aad uga dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalintan quruxda badan oo dalkeena iyo dadkeenaba ku weyn haddii arkaan shacabku in wadaniyaddu ay fiican tahay midnimaduna ay fiican tahay swl tilmaanteedan qaadanaynaa ogaada waa labadaas waxaan kala dooranayno laakiin marnayaan la oranin shacabku wacyigoodu ma sarreeyaan la oranin wacyiga shacabku waa sarreeyaa anaa og shacabkeennu waa dad aad iyo aad u caqli badan aan la khayaami karin oo kala garan kara waxa wanaagsan iyo waxa xun mar mar qabiil waa la soo dhex gashadaa caadifadu waa iska jirtaa laakiin markay runta tahay shacabkeennu waa dad caqli badan oo garaadkoodu fiican yahay kala garan kara wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn saas darteed shacabka inaan dib awood ugu soo celinno aanu ku aaminno iyagu inay codka bixiyaan haddii ay dib noo celinayaan iyagu ay qaataan eeddeeda haddii hore loo soconayana iyagu ay qaataan ammaanteeda waxay fahamsanaayeen swl waxay fahamsanaayeen in dowladda loo qaybiyo 3 qaybood qayb sharci dejin ah legislative la yidhaahdo qayb xukun ah oo executive la yidhaahdo iyo qayb maxkamad ah oo judicial la yidhaahdo waa waxa dastuurkeennii 6-dankeennii noogu yaallay 3 awoodood oo kala qaybsan oo balance garaynaya oo midna aysan sheegan karin awood dheeraada aysan sheegan karin waana sida adduunka dimuqraadiyadda ay ku dhisan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maanta waxaa sidoo kale uu xariga ka jaray masxafka qaranka oo isaguna ka mid ah goobaha dib u dhiska lagu sameeyey goobtaasi waxa ay ka mid tahay goobaha ee fursadda ballaaran siin doonta aqoon-yahanada iyo qalinleyda soomaaliyeed waxaana madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo inta lagu guda jiray 7 isaga iyo mas-uuliin kale oo dowladda soomaaliya ka tirsanba xariga ay ka jirayeen goobo danta guud ahaa oo dib u dhis lagu sameeyey islamarkaana xariga laga jirayey dhismahooda madaxweynaha jubbaland ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamadiisa munaasabad ballaaran oo xalay lagu qabtay magaalada kismaayo taasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jubbaland iyadoo lagu xusayey sanad guuradii 6-daad ee xuska 1 Luulyo wariyeena waa beri ayaa warkan magaalada kismaayo nooga soo diray madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam oo xalayta ka qayb galay xaflad lagu maamuusayey sanad guuradii 6-daad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed iyo midowgii koonfur iyo waqooyi ee 1 Luulyo madaxweynaha oo munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa ku dheeraaday taariikhda xornimada dalkeena wuxuuna sidoo kale madaxweynaha soo hadal qaaday maqaamka magaalada muqdisho iyo xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro inaan xusayno taariikh aad u dheer qiimo iyo qadarin mujtamaca soomaaliyeed u leh meel kastoo caawa joogo oo ku aadan xuskii 6-daan guuradii markii ay calanka Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliya iyadoo ay ahayd 26 June 1906 oo dhowr cisho laga joogo inay ahayd markii ugu horreysay ee ciidda Soomaaliyeed calan Soomaali ay leedahay oo mara buluuga xidig cad ku taalo shangeysa astaanta iska leh laga taagay kabacdina caawa ay muhiimaddu ay ahayd iyadoo gobolladii koonfureed ay qaateen calanka iyo isku darkii labada gobol oo waqooyi oo ka horreysa dhowr maalmood iyo koonfur sida ay isugu yimaadeen iyadoo talyaaniga iyo ingiriisku uu kala gumaysanayay haddaba soomaaliya markaan ka hadalnay marxaladaha ay soo martay dagaal sokeeye oo burbur
dhibaato iyo mushkilad keenay muxuu ahaa xalka la doonay dagaalka Soomaaliya se maxaa salkiisu ahaa Soomaaliya se seebay uga bixi kartaa marxaladda ay maanta ku jirtay iyo dhibaatooyinka jirta maxay ku timaadaa maxay se kaga baxdaa Soomaalidu ma jirto colaad qabiil ma jirto dadkan wax ka dhaxeeya maanta qof Soomaaliya oo deegaan kale intuu ka soo noqdo ama qabiil loo qabsanayo ama hayb loo qabsanayo ma jirto laakiin waxa jira wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda maanta ka dhacay waa wax ka yimaada ama ku yimaada maamulka iyo hoggaanku inuu keeno ay sabab u tahay haddii siyaasaddu khaldanaato oo siyaasadda gurac ku yimaado waxaa imanaya in marka ay dhibaatadu saameynayso dadkii oo qofka siyaasigii siduu doono mar walba uu isticmaalayo ama danaha siyaasadeed ee uu leeyahay uu mar walba rabo inuu ka gaarsiiyo ama yoolka uu ku tiigsado oo markaa sida uu doono uu isticmaalayo qabiilkii iyo siyaasaddii waayo waxa haddii meel aan munaasabkiisa ahayn la mariyo waxaa laga yaabaa inay dhibaato iyo culays kale ay keento waxaa ka mid ah arrinta gobolka Banaadir oo kale Banaadir waxaan garanaynaa waa caasimadii qaranka shalay dastuurka federaalka waxaa ku taala aqalka sare inuu yeelayahay 54 xildhibaan oo ka kooban 18 gobol ee Soomaaliya waxaan ka mid ahayn dadkii ka shaqaynayay sida loo dhisay isteediyada iyo baarlamaanka aqalka sare dhismihiisii qaabka loo qaybiyey waxaan wax badan ka hadlaynay oo culayska ugu badan la saarayay war caasimadda Soomaaliya baarlamaanka iskala shaqadeeda waxaan u baahanahay inuu dhammaystiro oo la qeexo maqaamka caasimadda Muqdisho wax badan bay inaga mudan tahay maanta inta waaweyn ee waddanka wax ku soo baratay iyo inta waaweyn ee ku soo kortay intuba xamar way garanayaan faa'iidada ay lahayd caasimadeedu waxay ahayd aan qeexna maqaamka caasimadda waxay mudan tahay magaalada Muqdisho inay hesho maqaamka ay leedahay ee caasimadnimo waxay mudan tahay inay matalaad ku yeelato aqalka sare iyo meelaha kale si looga baahan yahay oo kale waxay mudan tahay inay yeelato golo deegaan oo wax soo doorta waxay mudan tahay inaan maalin walba loo yeerin gobernatore iyo mayor intii la keeno la yidhaahdo wixii xisaab ee la yidhaah xataa gobolka Banaadir baa qaadanayaana xafiiska ewel dib ugu soo celiyo gadaal kasoo geli aan la oranin iyana wax loogu qabto gobolkii lagaga shaqeeyo waaberi aadan waaberi wararka Somali Cable TV magaalada Kismaayo golaha wakiilada Somaliland ayaa dacwad ka dhanaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uuxid injineer Faisal Cali Waraabe waxay u gudbiyeen xeer ilaalinta Somaliland wariyaha Cabdiraxmaan Ibrahim ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray golaha wakiilada Somaliland ayaa dacwad ka dhanaa gudoomiyaha xisbiga uuxid injineer Faisal Cali Waraabe uu gudbiyeey xeer ilaalinta Somaliland waxaana warbaahinta sidaas u sheegay gariiqan Cabdiraxmaan Hirad oo ka mid ah gariiqanada dhanka sharciga ee golaha wakiilada Somaliland waxaana yiri waa taariikhda tahay 10/7/2020 in golaha wakiiladu uu dacwad ka dhan ah gudoomiyaha xisbiga uuxid injineer Faisal Waraabe uu gudbiyeey xeelalinta dacwadaas oo la xiriirta eedo iyo faldambiyeedyo had gudub ku ah dastuurka iyo xeerarka kale ay ka midka yihiin xeerka ururada iyo nidaamka ururada iyo xisaabta siyaasadda dacwadu inay socoto habraac iyo procedure sharciyeed ee badri uu ku hirgashaa anagu waxaan ku rajaynaynaa laamaha garsoorka gaar ahaan hay'adda u xilsaaran oogista dambiyada noocan oo kale xeelalinta guud inay naga aqbalayso isla markaana ay dacwada kaga oogeyso maxkamadda awoodda u leh marka waxaan ku rajaynaynaa in nidaamka sharciyeed sareeyo qof kasta oo faldambiyeed lagu eedeeyana uu sharciga hortiisa uu ka soo muuqdo Cabdiraxmaan Ibrahim Television ka Somali Cable Hargeysa hadaba sharciga Somaliland muxuu ka qabaa in golaha wakiilada ay dacwad ku soo oogaan hoggaamiyasha mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland hadaba warbixintan waxaa ku eegaya arintaasi wariyeena Faisal Fifa oo jooga magaalada Hargeysa kulan warbixineedkiisan uu ku qabtay gudaha Hargeysa gariiqan Mubaarak Ibrahim R oo ka mid ah qoyaanada aqoonta durugsan u leh sharciga si dhowna ula socday dhawaaqii maalimadkii shalay ka soo yeedhay mudanayaasha guddiga joogtada aqalka golaha wakiilada Somaliland ay waxa uu sharaxaad ka bixinayaa dhanka sharciga dhawaaqa mudanayaashaasi waxa uu ka qabo sharciga uu yaalla Somaliland kiiska lagu haysto Faisal waxa weeyaan Faisal inuu gudo inuu xildhibaanada qaar ka mid ah oo ka mid ah gudoomiye golaha wakiiladu wax ka sheegay run ahaantii arintaa uu ka sheegay maalimihii dhaweeyto arin sax ma ahayn saraaxatan waana qodob dastuuri ah qof kasta in sharaftiisa iyo sumcadiisa in la dhowro xaq uu qofku leeyahay qofka shaqadiisa walaa dhaleeli kara xaq uu qofku loo yeelanaya laakiin sumcadiisa shakhsiyan ahaaneed
الشخصية جارك قفك وايد دور سنتهاي وإحنا لقى مشي يجي كرو مركا كو هرتير وفيصل أرنتا وأضيقة وحاجة شخصية دي سا دليل قاب كواحد له أنا الصراحة ما تاجر سنين لكن هذا رجوع أنك إيساس عارين شالي تلو شرق دون كإيساس عارين جو أنك لف ديز الشرع دروها جو أن شرع جوافق سر مو أهين صدح أريمان ما كله إيجو شرع جو خلاف سنة كو قلب كواحد حوية شرق دون كجلها وكيلدو أود ما أقول ليه إن إيساس عارين جو أنك بحسن جلها وكيلدا أعد كبحسن جلها وكيلدا أي خنتي جو أن ما كسر صار كان روان مايا شرق دون كجلها وكيلدا أود ده واحد شيء جاي qodobka 40aad ee xir hoosaadka golaha wakiilada qodobka xir hoosaadkooda sheegay wali qodobka 40aad ba sheegaya awooda ay leeyihiin iyo waxa ay qabanayaan shir gudoonka awoodana 8 qodob ku soo koobaya 10 qodob uu sheegay laakiin 8 qodob oo kaliya ayuu awoodooda ku sheegaya awoodooda kuma jirto cid ka baxsan golaha wakiilada inagu aan ka qaadan kara awoodooda waxay ku koobantay kaliya xayndaabka golaha wakiilada waxay kaliya ku kooban tahay xildhibaanada golaha wakiilada wax ka baxsan ma qaban karaan hatta hawlaha qabanayaan fasax ama ku golaha wakiiladu ku jiro waxa weeyaan waxay sii wadayaan ma wax cusub ma bilaaw karaan waxay sii wadayaan wixii golaha wakiiladu qabanay marka koow horta awooddeedii uu sharcigu siiyay may isticmaalin manay ahayn go'aanka ay soo saareen wuxuu ka baxsanaa awooddii sharciyanahaad uu ka baxsanaa awoodna umay lahayn faysal ina go'aan ka soo saaran ama xisbi ay go'aan ka soo saaraan awoodu may lahayn number 2 go'aankan faysal markay go'aan ka soo saarayaan faysal cid wax ka sheegay waa ashkhaas waa xildhibaano xildhibaanadaas xaq bay u lahaayeen inay faysal dacweeyaan laakiin shir gudoonka magacooda inay ku soo saaraan go'aan ay ku soo saaraan taasna qalad baa sababtoo faysal wuxuu wax kamu sheegay shir gudoonka isku duuban kiiskiisu ma ahayn ashkhaas kamid wax ka sheegay marka may ahayn marka in go'aan lagu soo saaro shir gudoonka magacaas isagoo wata laguma soo saari karo sababta mabay Xuseynba hawshu Faisal sheegay iyo shir gudoonka Ismaaciil Xuseyn kaliya cidii ay khusaysay ee Faisal wax ka sheegay ayaa ka dacwoon karta taasina waa qodob arinta labaad ee go'aanka shalay soo saaran oo sharci darrada u noqonay wax weeyaan nuxurku xambaarsanaa wuxuu xambaarsanaa nuxurka oranaya in kolow xasaanada laga qaado Faisal Cali Waraabe waxaanay u gudbiyeen guddida muxuu ahaay axsaabta khuseysay waxay u gudbiyeen in xasaanada ka qaadaan qoladaas ra jawaab soo bixiyeen ilaa xasaanada ma laha hadaba qodob xasaanada horta ayno cadeeyno xasaanad ma kala hadlaayo xasaanadu waa laba nooc xasaanada macneedu waxa weeyaan waa shay uu sharcigu qof buu sharcigu siinaya uu siinaya in qofkaasi aan lagu qaadin dambiyada qaar ama maahe barososka loo marayo ayaa laga dhaafayaayo si gaar ah loo tixgelinaya marka xasaanada ma kala laba shay baa soo hoos gala kow waxa soo hoos galaya qofkan nuxur dambiyada qaar ayaa leeyahay qofkaasi dambiyada lagu ma qaadan hadii lagu qaaday dambiyo lagu qaadayna process gaar ah lagu qaada marka xasaanadu labada shay bay xamaalsan tahay in qofkii dambiyo gaar ah laga cafinaayo iyo number 2 processka loo marayo oo ka duwanaanaya kii dadka caadiga ah haddaba marka Faisal ama xisbiyada loo imaado xisbiyadu xasaanad waxay ku leeyihiin nuxurka xasaanad bay ku leeyihiin waxa jira dambiyo aan xisbiyada aan lagu qaadi karin oo xasaanad ay ka leeyihiin oo marka horeba aan laga soo dacwoon karin oo dambiyadaas waa maxay waa kuwa xorriyadda qolka ku saabsan waxaana sheegayaa qodobka 8aad xeerka diiwaanka xeerka xisbiyada ayaa sheegay qodobka maxay 8aad waxa uu sheegayaa xisbiyadu inay xaq u leeyihiin xorriyadda qolka waxa kale uu sheegayaa xisbiyada inaan la caburin karin oo xaq u leeyihiin oo caburis ay totally aan nimankaasi lagu sameyn karin wuxuu kale uu sheegayaa xisbiyadu xaq inay u leeyihiin inay dhaleen xukuumadda dhaleen xukuumadda inay hay'adaha dowladda dhaleen xaq bay u leeyihiin marka qodobkaasi wuxuu sheegayaa dambi waxay ku saabsan xurriyadda qowl xisbiyada lagu qabsan karo xasaanad bay haysaa marka ka horta lama oran karo xisbiyada xasaanad ma lama oran karo xasaanad weyn xasaanada leeyeen waa tan nuxurka mawaadiicda qaar ina lagu qabsan kareen laakiin xasaanad kale oo aan xeer ku siinin baa jira xasaanada oranaysa processka qofku muku dambiga gala in la soo qabto xeerarku waxay dhigayaan su'aalaha xildhibaanka golaha wakiilada oo kale ama wasiirka kale xeerarkeena waxay dhigayaan marka dambi lagu qabtay la soo qabanayo lama qaban karo ilaa idan in laga helo cid ay khusisay mooyaan
إذا ما كان لبحية أقارنش ما كان لجهل عدة خصيصة يلا سوق من كلام طبعا حزبية ملها قضب كملها وقضب شرعية سينايا إن مركا لسوق من أي برميشن أما أقارنش لجهل عدة جار مشيرو لكن حسانة دولة نقول بحسانة مهم كتأه بالليل أه إنا وحنا ليل كران وحنا الشيء كران حرية القول أن لقنا قبس كريم بركا كو قضب كورنا يا حسانة ده نمكا هلاقا قاضو حسانة ده حير بس يلا جم قاضك وقضب ككوال لمبر تو حسانة ده يا قاضو حسانة ده مركا لقاها لهرت وح صوت البض وحير العالن حسانة ده عدة ده البنكر تو وحير العالن قور ما يدل بطها بارس ما كيس مسا وغتو قدم بيجاسينو دعي أيه دل بضان يا يا هذا موقف حسانات كقاضة موقف حسانات ده وح كقاضة ماشو كسوت شيدو ماشو كتر سيب حسانات كقاضة قولها وكيلة ده نيك كوتشر حسانات ده وح كقاضة الساعة قولها وكيلة ده كقاضة وزير كنا وح كقاضة مدحوينه حزبية ده إمكا ما الح كقاضة كرتها مشرت حركوا مشي جنبه ماذا هو بلها بنادرجة يا كلهم بلارن وايسوي مادين وايكو قبتين مقالة مقدسة وحايسوي نقصود وين go'aankii dhawaan baarlamaanka Soomaaliya uu ku ogolaaday in xubno 13 laga siiyo aqalka sare xildhibaanadiisa gobolka Banaadir wariyeena Suleiman Raage ayaa warkan Muqdisho looga soo diray si weyn ay u soo dhaweeyeen beelaha banaadiriga matalada gobolka banaadir ee aqalka sare kadib markii sabtidii golaha shacabka ay ansixiyeen 13 kursi ee matalada gobolka banaadir gudoomiyaha xisbiga SANU ahna gudoomiyaha beelaha banaadiriga Cabdi Suufi Al-Hindi xilibaan hore Ibrahim Deefula odayaasha dhaqanka banaadiriga wax garad dhalinyaro iyo haween ayaa ka qayb galay kulankan taageerada muhiimada kulankan ayaa ahaa in dadka banaadiriga ay muujiyaan aragtidooda matalada gobolka banaadir waxaana xubnihii ka qayb galay kulankan ay soo dhaweeyeen mataladaasi علي عمر أبو كر علي حمري عاقل جروين كولو إيو ياسمين عمر محمد أو كم إذا حبني يا مدرشة كهالليم أي سود وهي متلادة قبل كبرادر أي أقل كسرق وعن ما أنت وشيء إن دولة إن أن هدان رير حمر نهاي أن كوخنا عسن نهاي واحد أدنوسو ديبتين وعن إلهكم هذين هنا وعول بوحك قرن هاي حق الله أنا جن أن نقنه dadkii maaragta ka faa'iideysta fursadaasi Ilaahay u saalay oo madaxdoodi ku taageereen talabaad madaxda sharafta leh ee wadanka iyo inta hadda noo heelisay kamid yihiin waxaan ka codsanayaa in inay dhameystiraan hawshu weli waa qabyo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ra'iisul wasaare xasan khayre iyo ra'iisul baarlamaan morsan waana ku maasantihiin wali anaga laakiin xaqeeni wali waa maqan yahay wali xaqeeni waa maqan yahay waxaan rajaynaynaa insha Allah inta dhimanna inaan noo soo dhameystirtaan sidoo kale waxa madasha kulanka ka hadlay nabadoon macruuf maxamed abdullahi nuux umar ahmed iyo xilibaan hore ibraahim deefula waxaana ay soo dhaweeyeen doorka xilibaanada golaha shacabka ay qaateen oo ansixiyay matalada gobolka banaadir ee aqalka sare banaadir all وإذا ما حد علينا ما نجونا إن شاء الله تعالى وحنا نسي ما حد علينا دونا حلا بعنا دبناها الدرجة إن شاء الله تعالى قول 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 إن شاء الله وحنا ما أنت هل كان سكوني مت إن أنا أهم بليينو صدق يتبعك كرسي أنا لقيسي أقل كسرة وحنا أم حد علينا هنا الله سبحانه وتعالى كتبنا مدحوينا جمهورية الفدرالية الصومالية محمد عبد الله فرماجو يو رئيس الوزراء حسن علي قيرل iya damaan xildhibaanada golaha shacabka qasatan waxaan halkan kala hadlaynaa xildhibaanadeena ee reer Banaadir in ay run ahaantii dadaalkooda ay muujiyeen waxaan ka codsanaynaa inay intaas ka sii wadaan xaqiib muddo dheer naga maqnaa oo ahayd mathalada aqalka sare uu ku lahaa gobolka Banaadir oo aan muddo runtii dagaalamaynay ilaahay maanta wuxuu na soo gaarsiiyay in aan mathalad ku yeelano golaha sare ee aqalka sare taas oo ah runtii xamidan uga mahadcelinayno dhamaan intii ka soo qayb qaadatay barnaamijkaas oo ugu horeeyay gudiga isku dhafka ahaa ee labada aqal ee xildhibaanada guud xildhibaanada beelaha banaadiriga ee noogu jira baarlamaanka dhamaantood oo kala qaadan lahayn juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo runtii hoosta ka xariiqay in gobolka Banaadir uu helo
مثلاديسا إيه رئيس الوزراء خيره وحنا لنا هاي آدي هذا يا دم هتنتهين تاريخ لما إلوبان أيام سميسان تاريخ البلد هذا أيام كجشن وحكلون إلوبي كرين إنا نومه هذا إلنا قدومي هم قبل كبنادر مدن أهنا دوق مجالد مقدشو مدن عمر فينش أورنتي النصيب يله فترة دي ومسؤول ككنا قد قبل كان إن وهالو قبل كبنادر متلاد أقل كسرة وحنا كلنا مدن قدومي هذا جنا ورنتي فرحة فوسه يتي oo marka mahad calintaas ayaan dhamaan u jeedinayaa dadka ka qayb qaatay inaan helno matalada gobolka Banaadir gunaanadkii kulankaasi lagu taageeray matalada gobolka Banaadir ee aqalka sare waxa ka qayb galay la hadlay gudoomiyaha midowga beelaha Banaadiriga Cabdi Suufi Al-Hindi ahna gudoomiyaha xisbiga Saanu waxana gudoomiyaha uu maad celiyay madaxda sare ee dalka anigu ah gudoomiyaha midowga beelaha Banaadiri ah Cabdi Suufi Al-Hindi وحن سلامي يا دمان كسوق قال يا شا حفلة دا قرحة البدن سيدا وذي يا شا علماء الدينك سياسينتا هويوينكا دلنيرة دا سحفيكا ايه فنكا هنباليو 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 وحن مهد قار اندير يا دتكا قربكا مسيين سيدا مدحوينها محمد عبد الله فرماجو رئيس وزارها حسن علي قيري يو حلوانة بنادرية يو حلوانة برمانكا يو صومالي دردن او قربك كهلني همبالي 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 سلامان حاجي حمدراجي صومالي كابر مقدشو مناسبات لغو حسايا سند قوردي كسوريغتي مركي حريادة دالك سوماليا وكاقاتي قبيستيه كنساقال بغول ايو لحدن كي كودلوليو ايا حالي لغو قبتي مغالدة بلد ويني اي حرونتا قبل كهيران وريهنا محمد عبد بادل ايا وركن مغالدة سنوغا صدري Kowdii Luulyo 1916kii ayaa ahayd markii gobolada Koonfurta Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumeystii Talyaaniga Israaci gobolada Koonfurta Soomaaliya Waqooyiga waxaana ka soo wareegtay 6 sano xaflad siyaasadeed loo soo gaasimay oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada gobolka Kiiraan waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Kiiraan heer degmiye heer gobol mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Hirshabeelle iyo qaybaha kala gidisan ee bulshada mas'uuliyiin kala duwan oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekeen qaabka ay xornimada Soomaaliya u qaadatay marka hore waxaan leeyahay hambalyo Soomaali weyn ee hambalyo waa 1 Luulyo waa markii Soomaaliya xornimada ka qaatay labada gobol ee Soomaaliya oo isu yimaadeen midoobay marka waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed meel alle meesha joogto waa waxaan baleynaa insha Allah waxa way 1 Luulyo waa habeen farxad leh waxaan leeyahay farxadan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ee salaam kadib runtii caawa farxadeeda ma soo koobi karo maadaama ay tahay 1 Luulyo oo ah maalin ummada Soomaaliyeed guud ahaan qiimo u leh tan labaad iyo tan saddexaad waxaan leeyahay dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliya meel walba qof walba Soomaaliyeed meeshu joogo hambalyo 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 hadii aanu nahay ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed ama guud ahaan mas'uuliyadda naga saaran ayaa in calanka Soomaaliya nafiima lagu bixiyo qof walba anaga naga mid ahna wax waajib ku saara oo ka saaran yahay in uu baxsho naftiisa iyo maalkiisa araba in caawo waxay tahay waa caawo waa habeen aad iyo aad qiimo weyn u leh ummada Soomaaliyeed meel walba joogta waxa yeelay waa habeenkii aynu xornimada qaadanay 26 Juun waxa xornimada qaatay gobolada Waqooyi 1 Luulyo caawo kale saacadan oo kale ama 6 saac waxaa xornimada qaatay gobolada Koonfureed iyo midowgii labada gobol waa habeenkii ugu horeysay ee la yeegleelo dowlad Soomaaliyeed marka waxa ummada Soomaaliyeed waxay ugu fadhidaa qaybo aad iyo aad u sareeya calanka sidee lagu keenayaa keenay calankan waxaa keenay oo dhaliyay 13 nin oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo intay soo tageen nidaamkii gumeysiga ka dhiidhiyay fikraddooda iyo aragtidooda isu geeyay
اللي في علن كان هنا استاجي هنا هالجمان وعدو ولا دجال لما نقوم يسجى ما أنت وعمالي وين وعيو بعنتا وما تسوى ماليات إني قعنا إسقاب سطح وعيو بعنتا يسدي حرمة ماذا لقوا كان إني دبو أكتر يوه الله صامري وعن لا يا أنا مناسبة لأن كفى إذا سنة يوقتي وجب جباء تلك الصومالية أما هرشبة اللي عنده جودان وعيو بعنتا يعني لا يا هاي دبو يشيسين وعيو بعنتا يعني لا يا هاي إصدحقل قدوميها قبل كيران علي جيت عثمان وقبتك هذا لا يا يري أنت دان وجود برو عوا وكود اللوليو أما كود الجولاي هذا بس لو يقال وحالا يرى هذا ومارنتي الصومالية أي مدودي صوت صومالية نا حرية دايقالت كنت ومارن فرحان لي مركدين على لغايقو لنا عكلا مركد لغايقنا مرحلة دا آن كسوغن ناي يسيابا وحييهين مركاد يكتو يعني وحبضا المرار كاقوا اسكب الدليال أنه مرة بأينا تاريخ دا وحبضا كفو قادو لأنه دد قوة وضقرانا يعني تبضا لفتي دون هادا وحان دد قوة وغين كما هوي إن أسواء الحرية دو دقال لنتاي وحي الله سوام مرايين كعضون شعب اللعاي وحاسو دوال وذوقي هاي سيد جنرال سالح الشيقي سيد عيه طبنك أسواء وعن أمالينا نذين وكالنور يا هادا هل نبا كالنور هادانا غلطانين من حلقة قبت ذلك نبتشلو لكن وحان ربا war wadan yadi me awo wadan yadi awo isku daygi soomaalinimadu waxaad ogtiin dalka soomaaliya iska lagu dhisay dadka ayaa gacmahooda ku dhistay saacadda markay soo dul istaagtay 6 saac ee habnimo ayaa cuntub ka tirsan guutada shanaad waxa ay saareen xarunto madaxtooyada gobolka Kiiraan calanka soomaaliya محمد عبد بغدل الصومالي كابل تي في بلدوين ميت كاميدا سلادين تا صومالي لان ايا كدقاي ان قلالا سياسي اصداد ان لوهر سيدين صومالي لان كدب مركي قولها وكيلة دا اي دعوتكو سو اوغين انجنير فيصل علي ورابي وريانا فيصل فيفا ايا وركن نوصو دري خلافات كدنك سياسي يسودو كلا ديبودا الدورشوين كسانا ديهو قدن بيسيسي آدا ايو قصو نغنقون ايا صومالي لان وحنا مركلا افريلا باتنكي ساعدو صوشا بعضي زمان تانا ولع كوبيري كرت شعبي قايبة كمد ورتشيني دورشوين كي إن وقت جود اللي قاعدي حلق اللي قبلها خلاف كهرله ولا قاعد بس قبوي إنه مركز سوكر ده حق المدنياش كلها وكيلة ديسيد وكله هو جميع حسب قاعد على ديدريل كوعد إنترنت فيصل علي ورابع هذا بقى دنك دقنك أرنتن خلافات كسون نغنقونية يسدي ولا سودان سودان أبو صفيان أي قرب كي قبده حلق فريه أي سودان عدد ما سنت فيصل واسداد شكتي ويا دبنا عفر بضم بدورشوين كي نكوي ميت runtii markii ay goluhu u ansixiyay labada xubnood ee commissionka ee labada xisbi qaran runtii idii la fiican ba mujtamaa gashay laakiin arintan kale ee soo baxday ee ah in gudoomiye xisbiga u cid la dacweynayo ama khilaaf hor loo siyaasadeed la gelinayo runtii de shacabka waxay ku keentay niyad jab ay ku keentay waxaanan u baahanahay maadaama golayaasheenu ay muddo dhaafeen in dalku uu doorasho galo inuu isbeddel aan galo waayo xaalada kale ay nagu furan geeska Afrika isbeddel ka socda arintii Soomaaliya halkay noo taala marka uma baahnin qalaaqal siyaasadeed oo gudaheena iyo fowdo siyaasadeed uma baahnin waxaan u baahanahay inaan hore u socono golaha wakiilada in labada xubnood socodsiyaan oo ay marka runtii hawshooda dhameeyaan aad baan ugu hambalyeynina laakiin arintan kale ah hadana ay ka daba keeneen ee ah marka wax weeyaan in gudoomiyashi doorashada iyo hawlaheedaba de ku jiray mid kamida in hadana dacwad lagu fura waa arin dib runtii inoo riixaysa oo wax weeyaan arinteeni niyad jabna dadka ku haysa marka taana waxaan lahaa hal la joojiyo hore ha loo socdo hal inaga joojiyo in golayaasha ay la sii fadhiyo oo culays badan bay dhalinyaradii wax baratay waa rag double master ah rag waxay PhD ah ayaa makhayri fadhiya oo han siyaasadeed leh waxa hor fadhiyaana dawa odayaashan 15 sano shacab ahaan ka xishoonini
انتا سو سنة اللي ايجي انتا سو جربة دب دعضي مر كليا قولها وكيلة شعبك كمي هرم دهارادين يقول لها اللي بدلو وإذا كحشودن وإذا حرمين وإذا قدرين ما انتنا إن المركة وحي حدنا القلاق الكلو خلاف هر لفرتان دلكو أمبهنا دلكو عليسي بدن باترة إن أبن بحنا للربا سيدي عن صوماليا وحوي أهر كذا ميال السقطير اللين وميال وحوضة ديق اللحين إن جيسك أفريكا بس بدل الله سعلا كان قادنا لكن سيدنا وحو سعدان عيدنا كل ما كان قاد كرنو قده نادي مرني خلاف سياسي دنو تاقنادو ونهارينا إن هراء نسعنا أرنت فيصل فيصل كمرة عسنين هذا الله فربضان وكصبحة فيصل وانو ويلا وانين سياسيين تواوين الدلكة مددر كسو جري سياسة دلكة وقدومي حسب قرن ويا إنو هاد يجر ديسي قرن وهاد لويان قبائل كمقعاب ايو او مركا اوكال يعني كالحيكسين ايو سومالا وقارن مرتي كدقا ايو قارن ايو يقولين كدقا ايو قار اي كوهس جران قارن اي دول سارين كدقا ايو ارنت انو عاصة فيصل كمتها يغسنين إن بدن نوانو كوان نرنتي لكن ده أودي وينو خلدي ما بنقدين سلدا سلا سلادين توا وينده دل كره لجيلين بيكب بحسي سجل لفت جو سقاب كتونا هادو جر لجيلين أيو كبحية مركا أنت إلا صوع عصبان يسيو أي عرقلات كن نقطة دور شديني أريد همس ودو وينينه وحلينا يفيس الله وحيد دم بينو كدكتونا هذا أو إسكا إلاليا أو هذا الكلية هي إلهي بقى قرية أو آخره ولا ودينيا وأنا نوين ومان تدل يران ما يد إيران لو قعدوا دار ما خبرة إيران سياسة لو قعدوا دار ما يرفع داقة سوماليات بكتيرة مركاين ودع دعيس وبطنة سلمة شودة وينينه سلطان مركا قاركودت كو حيسويديان صوت السلادينت يمدح دقامات كو سياسة وقصو هنقل تاقانا بوغا حدلان بل أرينتا يدا شخصيا مركا لو قويديو محاد كون الله وحن كونان يا سلادينت وحكين يا رنتي وشعب كي كمديهين وضياشي دقا كوية مدح دي بي كمديهين أرينتاني وي تابانيسا مدامي بلشد اي متاليان أرينتا ديب كيدي بانا تابانيا وحوي عليس كيدي بانا فوليا مركز طبعاً ما تعاون كرنا مسرحيات السياسيات السياسية إسحاقستون ومر مية ما تعاون كرنا وحن أركينا شعوب تهريره ناهيد وحن أركينا سوماليا وأدمودو يوم معلومة ما تقدم سن هروس عطا وهاي مشاريع قفصنا يعني هروس عدان يينج يوم مر مينا دهريت النوع عاسي وكو خصبين صلاديتو إن الدور كود كعياران وإيشو دويان وحوي السياسيين تسهية way dhaxdhaxaad ka noqdaan wixii dalkan dib u rideenay inay ka hadlaan waa waajib saaro weeyaan in aad iyo aad bu maatsin sultan maxamed muuse noor abu sufyan oo kamid madax dhaqameedka waaweyn ee somaliland oo riskan gaarka gudaha argeysa ku seenay telefishanka somali cable oo faisal fifa tv ga somali cable argeysa waata daawadayaal qaybtii ugu dambeysay ee warka waad kala socoteen studio aanu kuleenahay magaalada london iyo gudaha warkii waa nagaynta anigoo nadaara ayaa idin la socodsiinaya inta aan mar kale kulmayno سيدا أيها النبات قليل والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته